kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay. Warka fiidnimo ee calansida media xog culus ayaa soo bixisa kadib markii Fahd Yaasiin uu bedelay ninkii u qaabilsanaay Nisa magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahd Yaasiin ayaa magacaabay taliyaha cusub ee qaybta Nisa ee gobolka Banaadir, isla markaasina ugu talagalay in ninkaasi uu burburiyo dhammaan mucaaradka kasoo horjeedo, maadaama ninka uu iminka magacaabo u ah taliyihiisa gaarka ah ammaan ilaahde ninka ilaalihiisa gaarka ahaa ee garabkiisa ilaalin jiray. Sida ay noo sheegay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, agaasime Fahd Yaasiin ayaa xilku magacaabay sargaal lagu magacaabo Yaasiin Ferry oo ahaa madaxii ilaalada gaarka ah ee Fahd Yaasiin, isla markaasina xataa Fahd Yaasiin sawir aan laga qaadi karin maadaama shir kasta oo ku jiro ninkaasi garabkiisa ka agdhowaa ayaa iminka waxa uu magacaabay taliyaha guud ee gobolka Banaadir, isla markaasina uu doonayo cid kastoo kasoo horjeeda amarka Fahd Yaasiin inuu burburiyo. Taasi ayaa dad weyn cara ka muujisa, isla markaasina halka dad kalena ay sheegeen in ay qaarkood ay ku faraxsan yihiin. Xilkan ayaa waxaa 3 Maarsh laga qaaday Ibraahim Macalin iyada oo aan wax sabab ahi la sheegin ama sababta looga qaaday, isla markaasina hay-adda NISA oo aan sheegin faahfaahin cid kasta oo xil ay ka qaado, isla markaasina halkaasi ninkaasi xilka looga qaaday. Yaasiin Ferry ayaa la sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo howlkar ah, isla markaasina leh taariikh wanaagsan oo wax qabad isaga oo muddo lasoo shaqeeyey hay-adda NISA, gaar ahaan Fahd Yaasiin oo ah taliyaha guud ee hay-adda NISA. Hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka ayaa martay isbedelo dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii uu hogaaminayay ama uu hogaamin jiray Fahd Yaasiin, kuwaasi oo lagu hagaajinayo shaqada hay-adda sirdoonka NISA, isla markaasina wax badan uu ka bedelay. Isbedeladan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyada oo aad u yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulin jireen magaalada Muqdisho, halka shacabka qaarkood ay sheegeen tan iyo markii Fahd Yaasiin uu qabtay in qaraxyada ay ka yaraadeen, halka dad kalena ay leeyihiin markii uu Fahd Yaasiin qabtay waxaa halkaasi gebi ahaanba afi juuqda gabay ganacsatada siyaasiyiinta qof kasta oo dowladda ka ra'yi duwan, isla markaasina aad loo caburin jiray. Si kastaba ha ahaatee, heer waxay gaaraysaa ayaa la leeyahay markii uu xilka Fahd Yaasiin ee nabad sugidda qabtay in madaxdii dalka soo maray ay qalqal geliyaan, isla markaasina isku dayaan inay garoomada ka diidaan, shirarka ay u diidaan, sidoo kalena ciidamadii ugu dambeeyey laga qaaday maanta. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa waxaa la leeyahay maadaama garabkii Fahd Yaasiin oo iminka magaalada Muqdisho u magacaabay, tani ayaa noqon kartay inuu caburin xooggan uu ka sameeyo magaalada Muqdisho, maadaama nin garabkiisa ahaa ama ilaaladiisa gaarka ahaa uu maanta u magacaabay. Dhinaca kale, duqa Muqdisho iyo guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish iyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca amniga Maxamed Cabdullaahi Tuulax ayaa waxa ay la kulmeen guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran ee soo socda, isla markaasina la doonayo lagu dhaqmo. Waxaa kulan muhiim ah la qaadanay guddoonka guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka iyo dalka uu ku dhaco doorasho qof iyo cod ah, ayuu yiri guddoomiye Cumar Finish oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, guddoomiye ku xigeenka dhinaca amniga Maxamed Cabdullaahi Tuulax ayaa la kulmay guddoonka guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra, isla markaasina ugu weyn tahay doorashooyinka. Si lamid ah, guddoomiye Tuulax ayaa sheegay in guddiga ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka iyo in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah oo ay u madax bannaan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo gaaro hadafka la higsanayo, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, guddigani ayaa iminka looga fadhiyaa inay gebi ahaanba soo dhammaystiraan shuruucdan, isla markaasina dalka ay soo sheegaan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacayso inay ka dhacaynin. Dadka qaar ayaa hore u sheegay inay doorasho qof iyo cod ay dhacayso, laakiin sharcigani ayuu ku xiran yahay mar haddii sharcigani la dhammaystiro dalka waxa uu noqonayaa doorasho qof iyo cod ah, qof kastoo Soomaaliyeed oo ku nool ama xur ah ama meel ay dowladda Soomaaliya ka talisa uu joogo waa uu coday doonaa. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka kusoo aadaysa xilli guddiga doorashooyinka qaran maalin dhaweed albaabada loo xiray. Dhinaca kale, Dr. Fuja oo ka hadlay war laga faafiyey oo la xiriira 63 qof oo loo aasay cudurka caabuqa 19 magaalada Muqdisho, guddoomiyaha guddiga dhakhaatiirta ee loo xil saaray wacyigelinta cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Fuje ayaa faahfaahin ka bixiyey hadal la sheegay in laga soo xigtay oo ku saabsan xaaladda cudurka caabuqa 19 ee magaalada Muqdisho. Dr. Fuja waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay
inuu soo gaaray warar ku saabsan dad tiro badan oo wakhti isku dhow dhintay, kuwaas oo loogu shakiyey inay u dhinteen cudurka caabuqa 19, sidaa daraaddeedna ay bilaabeen inay hubiyaan arrintaasi maadaama uu waajib ka saaran yahay. Aniga haddaan nahay, wuri dhakhaatiirta cudurka faafa ee xan kasta oo na soo gaarta, waxaan waajib nagu ah wiri inaan baaritaan ku sameyno, sababta oo haddii ay dhab noqoto waa halis, ayuu yidhi Dr. Fuje. Dr. Fuje ayaa sheegay in warkaasi uu ahaa mid u dhexeeya dhakhaatiirta, isla markaasina wuxuu xusay inuusan ahayn war loogu talagalay saxaafadda, ayna qalad ahayd in la faafiyo. Dr. Fuja ayaa sheegay in markii warkan la soo gaarsiiyey ay isku gudbiyeen dhakhaatiirta, maadaama ay halis tahay in warkaasi la dhaliyasado, sidaasna ay saaka baaritaan ku sameeyeen qubarahaen barakaad oo loo hubiyo dadkii saacado gudahood lagu aasay halkaasi iyo sababta ay u dhinteen. Wuxuu sheegay in ugu dambeyntii ogaadeen in warkaasi uu yahay mid been abuura, isla markaasina aysan dadkaasi u dhiman cudurka sida weyn ugu faafa caabuqa 19 ee adduunka dhan halakeeyey, isla markaasina magaalada Muqdisho ama Soomaaliya uu ku yaryahay. Ugu dambeyntii dhaktarka ayaa raaligelin siiyey maamulka qabuuraha Barakaad, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu cafiyey cid kasta oo faafisay ama codka markii hore duudsiisay oo ay tiri waxay qarinayaan dhakhaatiirtaasi dad badan oo 63 qof oo cudurka caabuqa ugu dhintay. Hadalka ka soo yeeray Dr. Fuja ayaa ku soo aadaya xilli baraha bulshada lagu faafiyey cod uu ku sheegay in 64 god laga qoday saacado gudahooda qabuuraha cusub ee Barakaad ayna dhici karto inuu yahay cudurka caabuqa 19. Dhankiisa, Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ah maamulaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caabuqa 19, ahna madaxa tayada daawooyinka oo isna la hadlay idaacadda Goobjoog, ayaa sheegay in saraakiil caafimaad ah oo ka socda wasaaradda caafimaadka ay booqdeen qubuuraha Barakaad, kuwa Jaziira, iyo xataa qubuuraha 13 kilomitir ee duleedka Muqdisho, islamarkaasina ay xaqiijiyeen qubuuraha Barakaad tusaale ahaan aan lagu aasin wax ka badan 10 qofood ka badan 5 maalmood ee lasoo dhaafay. Hadalka Dr. Fujane aanu xaqiiq iyo baaris dhab ah ahayn, ayuu yiri. Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, maamulaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan cudurka caabuqa 19, ayaa intaasi ku daray in wasaaradda ay wacday eheladii dadkii ka geeriyooday maalmihii tagay, isla markaasina lagu ogaaday in dadkaasi aanay u dhiman xanuuno u dhow calaamadaha cudurka caabuqa ee u dhinteen siyaabo kale, ayaa yiri. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa gabi ahaanba beenisay iyo dhakhtarkaasi u qaabilsan cudurka caabuqa 19 warbixinada sheegaya ama baraha bulshada lagu wareejinaya oo la yiri xamar waxaa ku dhimatay 63 qof oo cudurka caabuqa u dhimatay, isla markaasina hal meel lagu duuga, taas ayaa been noqotay. Dhinaca kale, bixinta baasaboorka Soomaaliya oo hakad la geliyey iyo sababta ka dambeysay arrintani oo lasoo faagay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay si ku meel gaar ah loo hakiyey bixinta baasaboorka, codsiga baasaboorka iyada oo laga duulayo taxadarka laga muujinayo fidinta ama faafinta cudurka caabuqa 19 ee caalamka uu dhan uu dagaal kula jiro, isla markaasina wadamada qaarkood uu gabi ahaanba burburiyey. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay in la hakiyey qabashada codsiga baasaboorka ilaa wargelin dambe ama lasoo wargeliyey dadka ay saameynta fayruska caabuqa 19 awgeed, isla markaasina laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu si weyn ugu faafo. Talaabadani ayaa qayb ka ah dadaallada la xiriira ka hortagga fidinta caabuqa 19 oo ay waddo dowladda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan wacyigelin joogto ah oo ay hay-adaha dowladda Soomaaliya u sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cudurka caabuqa 19 ayaa saameyn dhan kasta ah oo ku yeeshay nolosha bulshada caalamka, iyadoo ay barbar socdaan dadaallo dowladdu ay ku yareynayso kororka waxyeelada cudurka caabuqa 19 oo muddo kooban gudaheeda ku faafay adduunka oo idil haba ugu badnaadee dalkaasi Mareykanka, oo iminka sii socdo 350,000 in ka badan oo dad ah ayuu ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani caabuqa ayaa ilaa iminka wax daawo ah loo soo saarin, maadaama adduunka oo dhan uu la yaaban yahay, islamarkaasina daawada ay qaadan karta ayaa la leeyahay hal sano in ka badan kadib ayaa tallaalkiisa la heli karaa.
si kastaba ha ahaatee cudurkani ayaa iminka dalka ina hooyo ee Soomaaliya aad ugu yar, islamarkaasina dadkii Soomaaliland laga helay karantiilan yihiin dadka Muqdisho lagu hayo iyo xarunta xalana ay karantiilan yihiin. Si kastaba ha ahaatee dadka Soomaaliya ayaa aad loogu digayaa ama wacyigelin la siinayaa inay ka fogaadaan meel kasta oo kaga imaan karo cudurkani caabuqa 19 oo adduunkii khaatinka taagan.